garaajaama garaad calihi ayaa arrin la yaab leh kala kulmay beelaha magaalada muqdisho ee xarunta waddanka soomaaliya. Duubkan dhaqan oo caan ku noqday sifooyin ka duwan shaqadii uu bulshada u hayay isaga oo ay dadku ku barteen dirirtii Soomaaliland ku dhex martay magaalada Laascaanood isaga iyo beelaha uu ka soo jeedo. Madax dhaqameedka Soomaalida oo lagu yaqiinay samatalisnimo ayaa uu ka digo rogtay garaajaamac garaad cali, isaga oo noqday horjooge jabhadeed markii ugu horreysay duub dhaqan oo Soomaaliyeed iyo guubaabiyee dhallinyarada beeshiisa iyo deegaanka ay haybta wadaagaan. Haddaba maxaynu ku ogaan karnaa taariikhda madow ee uu leeyahay iyo dhacdada cajiibka ah ee uu kala kulmay beelaha magaalada Muqdisho? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Garaad jaamac garaad cali oo ah garaadka guud ee beelaha bariga Sool ayaa waxa uu si weyn u soo shaacbaxay. Dirirtii Soomaaliland iyo deegaankiisa iyo deegaamada ay ahayb wadaagta yihiin ku dhex maraysay magaalada Laascaanood sannadkii aynu soo dhaafnay 2023. waxaana uu lahaa hadallo caan baxay oo dhinaca taariikhda madow galay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen gala dagaalka. Garaad jaamac oo muddo dheer aan deegaamadaasi raaf soo gelin ayaan lagu farxin markii uu yimi, maadaama oo aan u danaynayn dadka deegaankiisa. Waxaana uu guubaabiyey isla iyo markiiba dhallinyaradii halkaasi ku sugnayd ee nabadgelyada iyo horumarka ku naaloonayay. Xilligaasina waxa ay ahayd Laascaanood magaalooyinka ugu horumar badan Soomaaliland ee ay galaan, dakhli aan iyada ka soo bixin taasi oo lagu horumarinayay si loo gaarsiiyo Soomaaliland inteeda. Garaad jaamac oo dabeed meer ahaa in muddo ah, sidoo kalena aanay isku sanbandhaanayn dowladihii Soomaaliland u kala dambeeyey. Inkastoo mar isaga oo la socda Cali Khaliif Galeydh Allaha u naxariistay ay heshiis wada galeen xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa waxa uu ku yimi magaalada Laascaanood baaq ay isugu imanayeen isimada deegaamadaasi, kaasi oo ay kaga arrinsanayeen mustaqbalkooda iyo halka horumarkoodu ku jiro. hase yeeshee garaad jaamac oo muddadaasi dabeed meerka ahaa, dadkiisuna ay iskaga hayeen qori faraarle, ayaa jaaniskii ugu wanaagsanaa oo muddo dheer duurka ugu soo jiray xilligaasi helay, iyadoo go'aamadii iyo taladii uu xilligaasi soo saarayna ay noqdeen kuwo aan la mahadin oo lagu waayey halyeeyo reer Soomaaliland ah. Marka laga reebo beelaha kale ee ay hayb wadaagta ahaayeen ee ka soo gurmaday maamul goboleedka Puntland, ayaa inta ugu badan waxa iska horimaadku ay dhex marayeen waxa ay ahaayeen ciidamada milatariga ah iyo dadkii shacabka ahaa ee reer Soomaaliland. Labada dhinacna waxa ay u sinaayeen marka la eego waxiso ahaanta iyo wadaniyadda oo ay ku wada jiraan xayndaabka Soomaaliland, inay horumar iyo farxad ku noolaadaan, sidoo kalena harsadaan calanka tawxiid kale ee haatan ka babanaya Soomaaliland muddada 34 sannadooda. hase yeeshee garaad jaamac iyo isimadii kale ee dhaqanka oo caadifadi qaaday kuna raacay go'aankiisii, ayaa waxa ay horseedeen barakac iyo sidoo oo kale khasaare baahsan oo ilaa iyo haatan aanay ka soo kabanayn Laascaanood boqolka sannadood ee soo socda. waxaa intaasi dheer, hadafkii loo halgamay ayaan ilaa iyo haatan la gaadhin iyadoo oo rajo lagu gaadhayaana aanay muuqan. taasina waxa ay keentay guuldarro xooggan oo go'aankii garaad jaamac salka ku haya. inkastoo ay dadkiisa iyo deegaankiisu u haystaan ilaa iyo haatan inuu yahay halyeey, xilligaasina uu helay taageero weyn oo dhinaca qurbaha iyo sidoo oo kale dalkaba leh, taasi oo ay horkacayeen beelaha daarood iyo siyaasiyiintooda oo ku midaysnaa dirirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. hase yeeshee duubkan horjoogaha jabhadeed iyo siyaasiga u xuubsiibtay ayaa taariikhdiisu dhinaca kale ay madowdahay, maadaama uu lagu yiqiinay madax dhaqameedka Soomaalida inay samaha iyo sida dadkooda danta ugu jirto ka taliyaan. isu soo dhaweynta laba dhinac oo ay dhiilo ka dhexayso iyo sidoo oo kale maslaxa ayaana ay caan ku yihiin madax dhaqameedka Soomaalida ee ay ku soo nabad iyo caana maashay. garaad jaamac garaad cali oo doonay inuu shaqadiisii dib ugu laabto ayaa isyidhi dhexdhexaadii laba beelood oo isku haya magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. hase yeeshee beelaha kan ayaa si degdeg ah dhawiqiisa uga soo jawaabay iyaga oo ku tilmaamay shaqsi ka xuubsiibtay wixii uu ahaa iyo magacii uu huwanaa oo haatan taageera colaadda iyo kala fogeynta dadka. waxaana ay intaasi ku dareen madax dhaqameedku inuu si weyn ugu dhex milmay dhallinyarada baraha bulshada oo aanay iyagu dalban doonayna inuu gartooda qaado, maadaama uu guurtinimo iyo sidoo oo kale mansab madax dhaqameed aanu caan ku ahayn. waxaana ay u soo qaateen goojacade iyo guuldarrooyinkii ka dhacay Laascaanood ee go'aankiisa ku yimi, dhallinyaradiisii uu humanta ku raray, iyo halgankii aan laga gaadhin wax midho dhal ah. inkastoo ay jiraan madax dhaqameed kale oo ku milmay siyaasadda gudaha Soomaaliland, balse garaad jaamac garaad cali ayaa noqday shaqsiga ugu taariikhda madow guud ahaanba madax dhaqameedka Soomaaliland.